waliba markii aan ka horreeyay degmada Buurhakaba ee gobolka Baylo Kargili ayaan halka ka shaqeeyay oo iriida, taasoo markaas suurtagelisay inta ganacsiga hamiin maalinba shaqeeyeen, taasoo markaasay bulshada ka dhaqan degmada Buurhakaba ammaan iyo bogaadin hanjeediyeen maamulka degmada Buurhakaba oo galan weyn ku jeesay inta markaasay degmada Buurhakaba hamiin maalinba la shaqeysada maamulka iyo madaxda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba iyo dadaal dheer ee ka biyeena walku qabashada horumarka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Waanu qaar ku tirsan maamulka degmada Buurhakaba iyo dadka oo markaasay ku hadala waa muhiimadda yeelataan halkii ka shaqeey wariyada oo degmada Buurhakaba la kargeliyay. Maamulka degmada Buurhakaba may baha ku kordhiyay hortiisna ma lahayn markii usoo kooy maamul kale hore ay jireen war iyo geegashayna ma jiraan. Maamulka kan oo degmada Buurhakaba kooy faa'iid weyn oo yahay ka dhali mahada iskanay solar kan ilaahay macnaheeda mahada kasle maamulka degmada Buurhakaba iyo iskale mahada insha Allah taala ilaahay banay gargaaray ku sugaana kan ka weyn sugaan hob ilaahay solar ka geega amniga mayba antaray walwiin antari illa tumansa illa tumi ku sahmiin mi la socda nimankii oo nabadiida ku dhumalay sida jireen si loog loog dhay ama sajidka oo mugdug dadka geedi jireen maya nabadiida ku kordhi naba zaa'id ah kordhi solarkan isku xirka meel ba loog hayti iftiinaad ma kordhayaan wal oo nabadiid ku hayo isku dhaafa hataa macnaheeyani solarka shiliisa la kororay iftiinka la kororay ilaahay ma iskale maamulka degmada Buurhakaba oo maamulku shaani iyo nabad iskale marka hore oo shacabka ninka maad nagaan insha Allah taala wal wiin ha ko ku bedelni waan hatana ka sii laba laama doona wali dhamagna إن شاء الله تعالى هو بإله أرى ولا شيء نقصن ولا دمن وصل لك أنت دمن الله ما قدر ما دمن ولا دم ما سردنا هاي بإله أرى ربه تان نبدنا والوينا هو قبدي أو جد أو مرجرنا ميل بلوك أي مرجرنا صار في البزوج حتى أفتيه ولا أنك أنت روجا إلا أنك أو وش دون روجا حفظه اسأرجع لانك هرمو ثورتي سرهم إلا أنك اسمه تالك سرهم وايد وايد هذا هو المقرب lankii banood rooga ilankii buuro rooga walaashe eeda nabad gelyo macnaha ayaa hab kordhi muujin eeda magaalada horta jooji aan feeli hadda aan wada gelin inta ma mulay martin oo maamul kuma tiin aan taamo in da fayl aan maaro malatadi iyo soo dareedo hadda raayid in sheeni alxamdulillaah ilaahay aan kamaan lagaan aan masuulinti degmada aan kamaan lagaan aan إن شاء الله هذا هو بلاي كرانا وحياة البدن هذا موجود من كلي والآن إنك بدن هذا إن إدني هاي ورت إن بيلانتو إن شاء الله كل هذا هذا إن كرفون إلهي هيك سكان إن شاء الله مسؤولين هيك سكان إن أبوادم دمدي يجوا يفعل لأن على التالي هم يلا ميت مقصا إن لما ميلي فلام مرة عبد الله محمد عبد العفاني تي في كونفر قلب الدقمه بوركه بقول كباي.